قدوميها حسبق معارض كاهي وعود انجنير فيصل علي ورابيها ايا حكومة سومالي لان سوين وقيدين ايساين وقيب كيهي حسلوني الدرادة ايا ديگانا شلاعان تمدوين كيو قدن بيسيكا چرتين مقالة اللاس عانو دي حارون تا قبل قصور قوبتاني اوسيد اي ورباهين تا حقوقا الهوري وشيكتاي اي كوهر دميان شخصيات كلا عربتي دوان سيدا او كلين وشيدوين كلا دوان لي فيصل علي ورابي ayaa ila wareediyay xuquuqaha li noo xaqiijiyeen in aanu subaxnimadii saaka ka soo xadirin kulan ay la lahaayeen gudida doorashooyinka Soomaaliland xisbiyadii hore u jiray xukuumadda Soomaaliland ayaa si weyn waqtigan xadirka afarta ugu fiiqaysa hoggaamiyayaasha mucaaradku inay xiriir hoose la leeyihiin wax garadka magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool iyo sidoo oo kale madaxda Soomaaliya warbixintaynana ayaynu daboolka kaga rogeynaa xogo hoose oo ay heshay warbaahinta xuquuqaha wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay daaha ka rogay inuu qayb ka yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wuxuu injineer Faisal Cali Waraabi xasilooni darada ka jirta magaalada Laascaano waxana ay xukuumadda Soomaaliland si weyn u toonsan tahay inaanay hoggaanka mucaaradku daacad ka ahayn inay nabad noqoto magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyadoo warbaahinta xuquuqaha la hore u sii deysay in xiriir hoose oo saddex geesood uu ka dhaxay mucaaradka Soomaaliland madaxda Soomaaliya iyo waxgaradka magaalada Laascaano gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo saaka ballan ku lahaa kimishanka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa ka soo xadirin sida ay sheegtay xukuumadu warbaahinta xuquuqaha oo arinta baadhis iyo dabagal ku sameysay sababta ka dambeysa ayaa waxay soo ogaatay xisbiga UCD umdooyinkii ugu dambeeyay ka maqnaa saaxada siyaasadda Soomaaliland sida oo kalena ah xisbiga ugu daada weyn dhinaca kalena waxa uu ka noqonayaa xisbiga ugu taageerada yar waqtigan xaadirka gudaha Soomaaliland waxana uu si weyn ugu taltal jiray in la qabto doorashada madaxtooyada oo laga soo horeysiyo tan ururada iyadoo sababtuna ay tahay inuu taageerayaal buuran oo uu mar kale ku soo bixi karo gudaha Soomaaliland waqtigan xaadirka ku lahayn xisbigan ay ruqsadiisu dhammaatay ayaa Faisal Cali Waraabe waxa uu ahaa gudoomiyaha iyo musharraxa waxana uu waqtigan ka rajo dhigay oo aan u muuqan haba yaraatee fursad uu mar kale ugu soo noqon karo saaxada siyaasadda ee Soomaaliland gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu caan ku ahaa difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida oo kale in cid kasta uu ka soo horjeedo isaguna ka soo horjeesto hase yeeshee aragtida siyaasiga oo isbedbedesha ayaa waqtigan xaadirka ah keentay gudoomiye Faisal Cali Waraabe inuu qaato aragti taasi ka duwan waxana uu muddooyinkii ugu dambeeyay ka maqnaa garoomadii qadiyada Soomaaliland laga ilaalin jiray iyo sida oo kale saaxada siyaasadda ee Soomaaliland waqtigan xaadirka ah xukuumadda ayaa si weyn farta ugu mideysay inuu qayb ka yahay qalalaasaha iyo xasilooni darada ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed